iyadoo shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ay ku burburtay diyaarad siday gargaar ayaa waxaa la sheegayaa in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradaha garoonka magaalada Beledweyne. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhameystiraya warkan. warbaahinta dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u tabinaya sida uu u dhacay shil diyaaradeed oo duhurnimadii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo khasaare hantiyadeed oo aad u xoogan uu ka dhashay shilkaasi. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadda Bluebird Aviation oo ka diiwaangashan dalka Kenya ayaa Xuseen Maxamed oo ah maareeyaha shirkadda wuxuu cadeeyay in shilka uu sabab u ahaa dameer dhex socday dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan, isla markaana diyaaradda ay ku dhacday dameerka kadibna ay wadada ka baxday sidaana dab uu uga kacay. waxa uu hadalkiisa ku sii daray Xuseen Maxamed in weli baaritaano dheeraad ah ay socdaan oo la xiriira wararka warbaahinta qaar ay daabacayaan oo ku saabsan in diyaaradda cilad ay la soo daristay taa oo keentay in dab si dhaqsi leh uu uga kaco. waxay siday raashin iyo agab ciidan oo ay lahaayeen ciidanka Djibouti ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, waxaana laga badbaadiyay 3 ruux oo kala ahaa 2 duuliye iyo 1 caawiye. dhinaca wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino wararka ay baahinayaan warbaahinta dalka Kenya ee la xiriira waxa sababay shilka diyaaradeed ee garoonka Beledweyne ka dhacay aysan inoo suuragelin. shilkaanse waxa uu ku soo aaday xilli shilal diyaaradeed oo qaarkood dad ay ku dhinteen dhawaanahan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalka.